hawlihii aanu qabanay baan dooni halkan inaan ku koobo. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha guud ahaan guddida heer qaran ay soo ururiyeen guud ahaan waa 900,350,000 dollar. Lacagtaas waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay oo dhan. Waxaan ugu horreysiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo nagu soo wareejiyey iyadoo baahi badan dalka ka jirto 11,700,000 World Bank ina siiyey iyo 1,000,000 dowladda xamar soo raacisay iyo maalintii habeenkii dhibaatada dhacday subaxnimadiiba 1,000,000 dollar isagu bixiyey oo markaa isku noqday 13,700,000 oo gundhigii ugu wanaagsanaa lacagtii la qeybiyey ka mid ahayd. Waxaan kaloo maqandaqaynaa ganacsatada markiiba ku dhawaaqday 8,500,000 oo intoodii badan soo xarootay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan waxaa Soomaaliya ku hadla oo hawshan soo gaarsiiyey. Intaasoo dhan waxay wax u qabteen dadka guryaha leh. Waxaa loo sameeyey howlo badan, suuqii baa loo xaaday oo dabkii ku gubtay waxoo dhan baa laga nadiifiyey. Waxaa loo sameeyey suuqyo tambareeriya oo ay kusii ganacsadaan. Waxaa loo sameeyey nashqad adduun badana ku baxay oo runtii u dhigmaya suuqa casriga oo mustaqbalka loo sameeyo. Waxaa kaloo loo sameeyey 211 guri oo shacbigu lahaa, 180 ka midaba ahaa Jingada Saarneyd, 185 waxaan ku lihi sabad kusoo qiimeysta iyaga gacantooda kusoo qiimeystay. Wixii ay soo sheegeen ayaanu 145 ka bixinaynaa. Waxaa kaloo sii ka bixinaynaa guryahooda wixii haray taagnaa ee aan wada dumin oo qaar badana sidoodiiba u dhisan yihiin, laakiin shirkadihii caddeeyay inay dumis yihiin oo sida oo la dumin doono qarashka ku baxaya. Intaana waan ka dulqaadnay. Waxaanu kaloo u sameynay sabadoodii barandi iyagoo aanay lahayn oo ka hor uga kacaya oo ay harsanayaan oo si sabada dambe fooqa dambe u raaci karo. Waxaanu kaloo u sameynay waddadii dowladdu lahayd oo 3 mitir oo salaalan la sameeyey ayaa 2 mitir oo ka mid ah aanu kasoo goynay wadooyinka. Mitirka 3aadna waa loo qaybinaya sikad walba ka ugu badana 10 cm ku hagaagsan, laakiin gurigiisi wax iska bedelaya ma jiro. Maanta iyo gabagabadii waxaanu bilownay nashqadii dadkaanu u qaybinaynay. Nashqadii waxay noqotay in intii ugu horreysay maanta qaadatay iska joolkii loo sameeyey ay fahmeen, balilahi alxamd. Dabadna qolo walba si ay usoo kala horreeyeen ayaanu ugu hor kala bilaabaynaa, waana hawshu u bilaabaynaa, diyaar baanu lagu nahay. Waxaanu maanta bilownay inaanu ku wareejino dadkii guryaha lahaa documentskii dhismaha ee ay ka mid yihiin naqshadii la soo diyaariyey iyo bill of quantity-gii oo u sahlaya qiimeyntii iyo warqad ay ku qoran yihiin conditions-ka ama shuruudaha laga rabo shirkadda u dhisaysa block walba, iyadoo aanu dadka ula kulmayno block. Kuwii ugu horreeyeyna aanu la kulannay kuna wareejinay dokumentkii aadna ay u soo dhaweeyeen. Marka ay dhowrka cishe ee soo socda insha allahu tacaala inaga dhammaato dokumentka aanu dadka ku wareejinayno, in dabadeeto dadkii shirkadii la hubiyo u dhisaysay dhismaha, dabadeetana lacagtii oo 54% dhismaha lacagta ku kacayso 54% laga bixinayo lagu wareejiyo, oo account la intii ay dadku bixinayeen iyo intii loogu darayo 54% guddigu bixinaysay loogu wada shubo account bankiga dhexe ah. Waxaan kaloo ku soo daray jaranjartaas waxa aanu sameynay, waxaanu wadada labada dhinac uga riixnay intii aanu ku riixi karaynay. Wixii kale ka soo haray 11 cm guryaha ay ka go-een. Jaranjarta marka dusha la tago waxaa qofku yeelanayaa dabaqiisii hore oo uu gaaru lahaa iyo labada dabaq ee ka sarreeya inta ku beegan dhismihiisa isagaa gaaru leh. Jaranjartu waxay noqonaysaa dariiq komana oo ka dhexeeya dadka, sida dariiqa kale dadku uga dhexeeya dariiq kale oo ka dhexeeya cidina aanay gaaru lahayn. Waa common, waxay tarjumaysaa ilaalinaysaana dabka weeye. Marka tan waxay badbaado u tahay jaranjartan la isticmaalayo, isagana meherad labaad iyo meherad saddexaad loo noqonaysaa.
مانتا وحنو كقدوني جنردي قابل سنة وهن تي قبتي وحنو كقدوني نخشديه أي شوصة مايان سيانو أحضارو نهاي بلوغ الحاد قولا دي الحيد أنيقيا أحمد إسماعيل أي أصوغ علي انتي كلا كم غريد كم إذا هاي من كلياشة بلوغ الحاد واني كم ماسيين سيفي عنو أنو فهمني وانو صوغ وستسرنا إن شاء الله وانو صوغ ويسرنا بلوك صدحي طنباني ذكا قاضي انت يدي كودي شنو وذا هذلني وانو الشاقين كسو قاضيو أدبد ما تنتيلو إمكانا وان كوذا هذل دورنا هذي وح لقى بدلينا إن شاء الله وانا تكسر نقولي هذا ديار تهينا إن شاء الله مركز كونتركتية وح ديار هي أمين بندس إذا كان يدورنا سنوفر سحدين كنت ذي فصلنا سوق وهاين بلق كيلة ديسي نشغتي سي يو علبتي سي وراغدي سي وانا سوي جيا ما خطب وح تنهرد وح لا تشهدو كبعد وكسر نقولي كفرحي إل كاجاس حبت هذا يقرب هذا ولسو دك ابكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا ادلسو دكتو ابليكيشن كا دهب شيل اياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تا اي تري فري وكو سهلية ان ستحتا تشيري وغور ريا اياد لعق ديريسو آن وح خدمة اهلقا قادي دهب شيل هاو الفوضي ديها اغا مالية ديت